wakaaladda dekedaha Soomaaliland ayaa doon u gaar ah u soo iibisay kabtanada maraakiibta ku soo xidhay dekedda Berbera. Doontan oo ah nooc loo yaqaan pilot boat oo ah mid casri ah ayaa dalka Ireland lagu sameeyay. Baraha hay'adda dekedaha Soomaaliland Mudane Saciid Xasan Cabdullaahi oo ku sugan magaalada Crook ee xeebta ku taal dalka Ireland ayaa sheegay in halkaas uu joogo tijaabada lagu sameyn doono doontaasi pilot boatka ah. Maraya Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyay doontan kabtanada maraakiibta soo xidhay dekedda Berbera ay adeegsan doonaan una gaarka noqon doontaa. Caalamiin, Ilaahay waa mahadle. Marka hore, mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Diix Cabdi oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad, gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Muddo aan laba sannadood gaarin intii uu xilka hayay, waxaanu keennay laba tagboat. Maantay taariikhdu tahay 13, waxaanu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aan ku taskareynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo aanu maanta samaynayno testki. Waa inala socda niman khubara ah oo iyaguna ka socda biyaano. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kale oo maryaha hay-adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ugu bushaareeyey bayloodada ama kabtanada dekedda Berbera maraakiibta ku soo xidha inay ka raysan doonaan laashkii yaraa ee ay maraakiibta badda fog taagan ugu safri jireen doon casriya oo raaxadeeda wadata oo qalabaysanna ay hadda wixii ka dambeeya ku safri doonaan. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba ugu dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen oo ay maanta Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurageliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha. Wakaaladda dekedaha Soomaaliland ayaa sannadadii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar dhinaca qalabka iyo shaqaale ah, waxaanay soo iibsatay laba tagboat oo casri ah oo maraakiibta dekedda Berbera ku soo xidha, oo mid ka mid ah hadda shaqeeya halka kii kalena hadda uun la soo iibiyey oo safar xagga badda ah uu ku soo jiro, dhowaanna la filayo inuu dekedda Berbera soo gaadho. Sidoo kale waxaa wakaaladda dekedaha Soomaaliland ay tababar siisay shaqaalaha faraca badda ee dekedda Berbera, waxaana loo tababaray xirfado awal hore dad gaar ahi ay aqoon u lahaayeen hadda si la ballaadhiyey oo ah soo xidhidda maraakiibta iyo ku shaqaynta taagaga casriga ah oo dhallinyaro aqoonyahan oo jaamacadaha ka soo baxay loo tababaray haddana ay ku shaqeeyaan. Waana markii ugu horreysay ee intii ay Soomaaliland jirtay ay dekedda Berbera horumar baaxadan leh ay ku tallaabsato. Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.